السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم وعليكم السلام ما أنتم وحنا أقصنا ماشي ليك صديق مرام فيديو قابلنا ليك حياة فيديو أسخف هي قادة الخباء فيديو قابل عليك أنا قابل ليك حياة أوتي فورد عليك وقالي ويدو وحيدو الساسا أوتي فورد أدي أنا حبحب أوتي في الحبيع هالذي يعني محمد جمع علي والله ما أركي لين لكن سي ساسا محمد جمع علي وساس فيديو لغي قاعدة أو قراءة بشيء لغفة فيه مي قبطة فكا عادة ما استين انت فيديو هاش التاوت وايا واسكتر القرية تدوارا نهي ياسكو حماننا دام مصنتين او تكوتين كله تارق ساعة يدوكو بضاني مركب wax badan baad waxaad maqashayeen gabar ba video aan shaxoma ah laga duubay gabar ba video lagu rikaateeyay arintii alam tara way soo dhaaftay nimankii ayay maraysa balse xogaha soo socda intaanan idin la wadaagin waxaan si sharaf leh idin kacsanaya fadlan videoga like tano saara like tu waxa ay naga caawinaysaa in uu muuqaalkeenu meel dheer gaaro sidoo kale subscribe ta noo dhaha gambaleelkana furta si video kasta markii aan soo dhigo uu idinku soo dhaco aadi umahadsantihiin waa saara sahan oo idinleh soo dhawaada hadaba sidaad maqdan maqlayseen ninkani waa iidla yare iidla yare waa fanaan caan ah oo ku nool waddanka kenya magaalada nairobi hadaba waa maxay sababta keentay in iidla yare uu maanta intuu soo fariisto baraha bulshada dhaho dadow waxaa la iga faafiyey sawiro anuu qaawan baa la iga duubay fiidiyo walxayaadu billaah waa maxay dadka ku dhaqaaqaya arrimaha noocaasa maxay ka helayaan hadaba sidaad la socotaan waxaa jira qof kasta oo bini aadana ama caan ahow ama ha ahaanin qofku waxa uu leeyahay cadow cadowgaasi waxa ay isku dayayaan waa wax aan ilaahay aqoon waxa ay isku dayayaan siday kuu xumayn lahaayeen ama dhibaato kuu gaarsiin lahaayeen inay isku dayaan hadaba dadka ka duubay iidla yare waa dad kale isku ah qof adiga oo gurigaaga jooga yaa kale oo kaa duubi kara waa dad aad aamintay waa asxaab aad soo dhoweysatay oo markaasina isku dayday adiga oo bini aadan ah gurigaaga jooga maradu kaa dhacday in ay markaasi kaa duubaan haddana kusoo guraan baraha bulshada maxay u maleeyeen in dadku ay ka helayaan fiidiyooda noocaas oo kale qofkani waxa uu isleeyahay qofkan ku ceebee ama dhibaatada u gaarsii balse waxa uusan ogeyn qofkani isaga ayaa dhibaatada intaas la eg isgaarsiinaya waxaad la socotaan qofka soo diray arrimaha noocaas oo kale ah haddii la baaro waa la helayaa haddii la baaro waa la helayaa isagana waxaa jira dabcan dad uu soo dhoweystay uu gurigiisa keensaday qof aan gurigaaga soo gelin kaama duubi karo fiidiyo balse waa dad uu aaminay oo gurigiisa uu ku soo dhoweeyey dabadeedna kula kacay ficilka noocaas ah waxa aad u layaab badan cadowtinimada intaas la eg dadku waxyaalaha ay ka helayaan waxa ay ka helayaan waxay tahay inay adiga ku stress gareeyaan in aad isku buuqdid in aad isku dhex yaacdid inta ay ka helaan waa intaas qofku uu soo fariisto markaas iska baryo tamo dhaho sawiradaydii baa la soo geliyey bliis iga saara bliisa iga yeela haddaba waxaan ognahay in dumarka taarget laga dhiganayo waayadan dambe oo dhan run ahaantii aan tiro lagu soo koobi karin saas loo rikaateynayay iyada oo inta badan lasoo qaadanayay waxyaalo akhlaaq xumo ah oo been ah weliba dad sharaf leh xataa ay ku jireen hal iyo laba khaldamay oo iyagu intii laga duubay qofay iska aamineen ka duubay wuu jiraa balse waxaa jira dad badan oo sharaf leh oo arintaasi lagu sameeyey si magacooda loo dulo balse bulshada soomaaliyeed hadda waxa ay ka ilbaxday in ay dhegaysato dadka ficilada xunxun sheegaya in ay rumaysato way ka tagtay wax kasta ha soo dhigeen been badan baa waayadan socotay laakiin dadku waa ka horumareen beentaasi xataa haddii qofkii oo run ah laga soo qaaday dadku uma arkayaan wax aad dhibaato ugu keeni kara qofkaas balse waxay u arkayaan qof la rabo in la dulmiyo
sidaasi darteed waxaan filayaa in ninkan iid la yare in uu heli doono shacab ka sii badan shacabkii uu haystay. Sidaad la socotaan, iidii la yare waa nin dhallinyaro ah aad u kaftan badan, waa nin dhallinyaro ah oo ubad aabba u ah, aad il ubadkiisa u xanaanaysta. Run ahaantii waa nin social ah oo laifkiisa oo dhan la wadaaga bulshadiisa. Bal ila dhegaysta hadaladiisa mar kale. Video qaadana laga hayaa, video qaadan rabaa oo jiifowr daayo alee u gaara wadi wuxuu saasaa oo jiifowr hadii aan xabxab u jiifay waxba ahaanadeed yani maxamed jumcaale iyo lama arki leen laakiinse saasaa oo maxamed jumcaale oo saasa in video laga qaado oo daraa bulshada lagu faafiyo waxaan dadku wacdeenaa kaliib yaroo aanay isaajad aan soo geliyey oo qof aan qodan lahay waaye kolley fanaanka soo bixi doonaa asaba iska iman doono laakiinse aniga boqol ay waxa matoodaad iidle qamriya cabta xashiisha cabta haddaba sidaad la socotaan iidle waa nin aada u furfuran oo bulshadu ay jecel yihiin ku xiran yihiin idaacadna ah run ahaantii wax walbaa laga sheegaa waa nin iska qosol badan haddaba ma idinla tahay haddii iidle sawiradan iyo fiidiyogan uu sheegayo ay run tahay waxa uu noqonayaa isaguna malaha ninkii ugu horreeyey oo markaasi caan ah oo baraha bulshada u soo fariista kana hadla in sawir baa la iga duubay ay noqoto. Horta gabdho in badan baa kaaga horreysay, laakiin nimanka caanka ah waxaa laga yaabaa in aad u noqotid ninkii ugu horreeyey. Haddii ay bilaabatana waa marba siday u bilaabatay oo kuwa kala soo bixi doona, because dadku hadday waxaasi ku dhaqaaqaan hal mar ma joojiyaan. Waxaan leenahay cadowga dadka ilaa xadkaas la gaaraya joojiya waxa aad wadaan. Bulshadu kuma nacayso qofkaas, laakiin qofkaas ayaad rabtaan inaad magaca ka dishaan ama aad baabi'isaan, balse sidaasi caqli ma ahan. Waxaan filayaa in qof kasta oo fiidiyo xun loo soo diro uusan weligiis hal qof xataa uusan u dirin, maxaa yeele haddii aad hal qof u dirto ogow halkaas qof inuu isaguna 10 qof iyo ka badan ama 100 qof uu u dirayo, halkaasina ay xumaantii ku faafayso. Balse haddii aad xumaantaas adiga meesha ku dhiliid karayso adiga oo aan furin, waxaa hagaagaya wax badan ayaa hagaagi lahaa. Asxaabay fiidiyogeeni maanta intaasi ayuu ku egyahay. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa laykta hanaga ilaawinina, nagu soo biira si fiidiyo kasta markii aan soo dhigo uu idinku soo dhaco. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa Sahra Sahan oo idin leh. Intaan fiidiyogan mid lamid ku kulmeyno waxaan idinka tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you all. Baba. Maanta waxaan aqsanahay meeshii laga soo dhiig maraan fiidiyo qaadana laga hayaa, fiidiyo qaadan rabaa oo jiifowr daayo alee u gaaray wadi wuxuu saasaa oo jiifowr hadii aan xabxab u jiifay waxba ahaanadeed yani maxamed jumcaale iyo lama arki leen laakiinse saasaa oo maxamed jumcaale oo saasa in fiidiyo laga qaado oo daraa bulshada lagu faafiyo miy qabataa marka aada maastiin inta fiidiyoyaasha taabta waayaa iska dilan galaya dad waalaanahay yaa isku xumaanina daa masintiin oo tukutiin kolay taarkusaa idinku badanay marka fiidiyogaas yaa